shirkaas waxaa looga hadlay heshiisiye la soo diyaariyay oo jaamacadda carabta ay soo diyaarisay oo khuseeyo arrimo fara badan oo taabanayo waddamada ku bahaway jaamacadda carabta. Waxaa hogaaminayay wafdiga aan hogaaminayay waxaa ku jiray khubaro ka socda wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa la keenay shirkaas heshiisyo fara badan ay ka mid yihiin heshiisyo la xiriiro dembiyada qaaradaha u gudba, ay ka mid yihiin arrimaha argagixisada, arrimaha burcad badeedda, arrimaha musuqmaasuqa, arrimaha ka ganacsiga xubnaha bini-aadanka, arrimaha hijrada sharciga ahayn, iyo arrimo kale la xiriira in la ilaaliyo dalalka dhaqankooda iyo caadaadkooda oo la xadin, iyo guud ahaan sidii hay-ooyinka cadaaladda iyo amniga ay isula shaqayn lahaayeen oo dembiyadaasna looga hortegi lahaa. Run ahaantii, ani iyo wafdigayga waxaan la kulannay wasiiro fara badan oo jaamacadda carabta ka mid ah, ay ugu muhiimsan yihiin wasiirka cadaaladda Sacuudiga, Jazaair, Tunis iyo kuwa kale. Waxaan kale la kulannay wasiiro kale oo ayagana arrimaha gudaha oo ka mid yahay Amiir Binu Cabdicaziis Al Naif oo isagana u ahaa shirgudoomiyaha shirkaas.